marka hore waxaan salaamayaa wasiirada gudoomiyaha degmada iyo gobolka ان haweenka dhalinyarada saxaafada dhamaan intii ka qayb qaadatay soo dhaweynta ان ciyaaryahanada koonfur galbeed oo aan u taaganahay airportka international shaati gudud airport maanta ان waxaan leeyahay marka hore ان hambalyo koonfur galbeed way soo guuleysatay koonfur galbeed way soo guuleysatay waxay ku soo guuleysatay oo aan ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo gudoonka ciyaaraha koonfur galbeed iyo macallimiinta iyo ciyaaryahanada go'aankii taariikhiga ahaa oo geesinimada lahaa ay qaateen yaan ugu mahadcelinayaa marka hore aan ku bogaadinayaa tan labaad waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareeyo falkii wuxushnimada ahaayoo ka dhacay muqdisho ciyaaraha waxaa la yidhaahdaa waa isdhexgalka bulshada ciyaarahan muqdisho ay martigelinayso gobolka banaadir uu martigelinayo waxaan aragnay oo markhaati aan ka nahay oo soomaali oo dhan markhaati ay ka tahay in isdhexgal bulsho aan ahayne oo isdhexgal kala fogaansho bulsho ay tahay maxaa yeelay mar koowaad ma ahan waa markii labaad oo la ataagaraysanayo ciyaaryahanada dowlad goboleedka koonfur galbeed mana aha waxaan u dulqaadan karno soddonkii sano oo u dambeeyey waddankan waxaa ka dhacay burbur badan waxaa la rabaa bulshada in laysku soo dhaweeyo oo dhallinyarada laysku soo jiido oo quluubta dadka maxay aheetoo la isku soo dhaweeyo laakiin ilaa iyo hadda uma jeedno wax isku soo dhaweyn ah mas-uuliyiin badan oo heer federaalahan waxaan arkayay ayagoo ku taahayo oo dhahayo waxaa falkan geystay ciyaal weero ciyaal weerada adinkaa dhalay ciyaar weerada waxaa dhalay dadka muqdisho joogo ayagaan raalli ooga ah wixii guriga ay ku taahayeen habeenkii loogu sheekeeyey yay waxay la imaadeen bannaanka ay ku tuuriyayeen oo dhibaatooyinkaas ay ugu geysteen waxaan diyaar u nahay dowladda koonfur galbeed in wixii dhaawaca hoo soo gaaray ilmaheena aan daaweysano wiilasha aad u jeedaan oo lasoo diray ciyaaryahanada koonfur galbeed midka ugu yaraa wuxuu yahay bajlar haysto shahaadada bajlarka haysto kan kale waa master degree waa ilmo hooyo ay wax soo bartay oo ku soo tiil iyo tacab beeshay waxaan ognahay soddonkan sano oo u dambeeyey in waddanka hooyo ay soo samata bixisay ma qaadan karno mana u dulqaadan doonno in wiilasheenna mar walbo ay cayaar aadaan aan ka fekerno ma ayagoo badqabay imaan doonaan mise ayagoo dhintaa meedkooda la idiin keedin doonaa mana u dulqaadan karno waxaan ka rabnaa xildhibaanada dowladda federaalka ku matelo dowladda south west inay jawaab deg deg aa naga soo siiyaan dowladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga iyo laamaha amniga dadka qaabilsan oo dhan anigoon kala qaadqaadayn waxaan ugu fadhinaa inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan ma raalli kama nihin mana kana ahaan doonno hooyo koonfur galbeed oo ilmaheeda ku soo korisay duruufo adag inay haddana ka fekerto meeshii ayagoo faraxsan ay imaan lahaayeen ayagoo jaa'ifaysan oo lasoo dakhray oo dhaawaca inaan airboorka ku soo dhaweyn wax laga xumaado waay waxaan baaq u diraayaa mas-uuliyiinta reer koonfur galbeed heer federaal iyo heer state waxba idiinma tarayso reer hebel iyo reer qansax iyo reer fantiir wax ay noo tarayso ma lahan bahasha meesha ay taagan tahay waa u jeedaan iscunsuriyeyn iyo maxay aheeto magaca gooni oo hal qabiil oo koonfur galbeed ii sheeg inay ku soo koobaan oo lagu caayo oo dhibaatooyinka meesha ka dhacay markhaati laga wada yahay waa u jeedaan waxaa la idinka rabaa mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer state inaad iska daysaan reer qurac iyo reer qansax inaad gacmaha isqabsataan reer koonfur galbeed inaad u midowdaan waa la idiin midoobay waa u jeedaan wax dhacaay markhaati aan ka wada nahay sadar muuqda su-aal ka dhan ma raba intaas ka badan inaan kusii dheeraado ma oyn doonto hooyo koonfur galbeed hooyooyinka koonfur galbeed ma dhacayso hadda kadib inay ku taahaan caawa maxaa laguu soo sheegi doonaa ciyaartoydii ma ayagoo nabad qabay imaan doonaan mise ayagoo dhaawacaa mise mid dhintaa laidiin keeni doonaa ma dhacayso taasaa idiin ballanqaadaynaa waxaan anigoo ku hadlaaya magaca dowladda koonfur galbeed waxaan idinku taageersannahay oona ayidsannahay go'aankii geesinimada lahaa oo ay qaateen xulka koonfur galbeed uu hoggaanku u yahay wasiir wasiirka dhallinyarada isboortiga.